dib u heshiisiinta eray waay waa hadal laakiin ficilaa layska rabaa siday ku heshiinayaan dad guryahoodii dad kaloo la soomaalihu ku haystaan dad beerahoodii dad kaloo la soomaalihu ka haystaan beerihi siday ku heshiinayaan been maa laysu sheegaa ma ilaahay baa raalli ka ah ma qaranka aqbalay sidaas ma dowladnimaa sidaas hal laysa cafriyo bil ramadaana lagu jiraa ilaahay dimbidaafaha weydiisano xaqa islaamadana iska bixino waa nin guri ninkiis haysta ee salaad ku dhex dukanaa ka waran oo aan weydiisan cafis oo ceelka ku dhex yaalay biyiisi ku weysaysanay allahu akbar ka waran adinka beer islaamadu intu abuurto cambaheedi baybigeedi moosgeedi iska cunaya mana xalaalaysa ee cafima male intuu tago meelahaas way meesha raba in laga fiiriyo dib u heshiisiinta suldaanka halka ka hadlayay ee ka hadlaya beelaha laga tiro badan oo lagu tuntay oon la daaweyn soomaaliya waxay la dirirtay dowlad rejiim bay intuu begaweysay maa ka bedela rejiim in la bedela caadi waaya adduunka rejiimkii markii la bedelay qolaa hub qaadato qolaya kale aan dahadayna hay dhahan sooma markaasaa lasisii racdeyso lasoo racdeyso laysku tunto waxaasoon laga heshiin degoga laysaga dhigay warwaa gafnay halays cafiyo soomaaliyay waxba kama jiraan warka aan akrinayno waxaan rajaynayaa marka inay dhab noqoto alle loogu dhowaanayo dadkaanu hal qoys waay waxaan isweydiinaya ma culamaadiin istishaa jirta ma nabadoonno istiyaa jira ma madax dhaqmadba istish ma gabdhaa isdile ma aqoonyahana isdile niman siyaasad dan siyaasadeed lahaa dadka kacsada markaas inkaka oo kacsada inay madaxa isu gashana isu waayeen kuwaasi hadda kuwa ilaahay oofsaday iyo kuwa tawbo keeno risaaladii gaartay noqdeen oo hadda dadka lamida sooma cafiska halkaasu jiraa in laysweydiiyo ayaan soo jeedinayaa waxaan soomaaliya idinka codsanayaa waa lagu daalay dibindaabyo gabayadii meeshan ka yeedhay calankaa loo jaasuusaa meelo kale iyo ajnabi iyo bakhti xaaraan maxaa loo jaasuusaya adaaba muwaadin alla kaa dhigay